taageerayaasha xisbiga xaakimka talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye ee ku dhaqan degmada Axmed Dagax ee caasimadda Hargeysa ayaa runimadii hore ee saaka isugu soo baxay garoonka caalamiga ee Hargeysa Stadium, halkaas ay cududooda taageero ugu muujinayeen xisbiga xaakimka talada dalka Soomaaliland haye ee kulmiye, waxana goof gaar ah kala hadlayay masuuliyiinta xisbigaasi waxayna yidhaahdeen waxa weeyaan waan idin salaamayaa dhamaantiin, waxaan idin leeyahay reer Axmed Dagax oo kulmiye ahaydeen, kulmiye aynu nahay, kulmiye aynu wada nahay, kulmiye aanaynu ahayn xoogeeni iyo xoolaheeni baa galay. Waxa weeyaan waa laynagu xantaa inaynu reer kulmiye nahay, yaan maxalay laydiin sheegin been, yaan laydin odhanin maxalay xusbi kale aynu leenahay, xusbigeennu waa kulmiye, kulmiye aynu isku ognahay. Waxa aynu halkan u taagan cadceeda inay tahay taageerada xusbiga kulmiye sawsaa maaha, waxaynu isku ognahay inaynu kaarkeenna calaamadeenna ku hubsanno xisbiga kulmiye soo saar maaha, musharaxiina inaynu soo saarno Sabiix Cabdi Sow maaha. Waa qayb bay ku maqan tahay, Ilaahay baynu baryaynaa inuu guushayna siiyo, inana waxaynu la imanaynaa ficilkeeda insha allah. Marwooyin iyo mudanayaal, labadan saddexdan inaynu kala dooranayno waxay u kala cad yihiin sida cadeeddaasi ay u caddahay, ay maalin cad u tahay, habeenkuna uu madow yahay, ayay u kala cad yihiin mustaqbalka Soomaaliland ama mustaqbalka waddankeenna ka uu hogaaminay u horseedaya nabad iyo karaamo iyo horumar, iyo ka mugdiga ku jira sida cadeeddaas ay u kala cad yihiin. Soo kulmiye ma nihin? 100% Axmed Dagax soo kulmiye maaha, Toobiye Sadda Kambe soo kulmiye maaha, Hawd soo kulmiye maaha. Haddaba yaa u sheegaya ciro xisbiga kulmiye waa xisbiga aad ku aamini kartaan qadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxriir koosaar wararka telefishinka caalamiga Star TV Hargeysa.